munaasibad lagu shaacinayey caleema masaarka suldaanka cusub suldaan camaale jaamac jjanaale ayaa lagu qabtay hoolka martisoor ee magaalada ceergaabo, waxaana xafladdaas ay ka soo qayb galeen xubnaha guddida qabanqaabada shirkaasi oo dhacaya 26-ka bisha lixaad ee ku guda jiro. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha waayeelka waxgaradka beelaha. xafladatan oo ah shaacin lagu shaacinayo suldaanka, xafladda xilliga ay dhacayso suldaanka beelaha cilnaaleeye camaale jjanaale jaamac diriir oo dhacaysa 26-ka bisha lixaad 2021, taasina maanta isugu nimid shaacinteeda guddidii qabanqaabada oo halka joogta oo dee sii shaacinaysa muddada ah, baynu halka maanta kuwada joognaa. ergooyinku way fara badnaayeen, shag badan baa jooga, haddaba waqtigo naga soo yara celilay, waana howlo kale qaarkood ku mashquuleen, baa lagu kala yara maqmaqnaaday. ulajeedaduna waa inta aan idiin sheegay. Halkan waxaanu isugu nimi xafladda shaacinta caleemasaarka suldaanka beelaha dhulbahanti ee sanaag camaale jjanaale jaamac 26-ka bisha lixaad ayaa waxaa lagu caleema saarayaa suldaanka magaalada Ardaa. Guddidan waa guddidii qabanqaabada ayaa maanta halkan isugu timi, waa hordhaceedii. waxaanu leenahay cid kasta oo ay qusaysaana sidaa hawla socoto si uga soo qayb gasho, cid kasta oo beelaha ka midana halkaa ayaa ay martiqaad ku leeyihiin laguna soo dhoweynayo saarka suldaanka beelaha cilnaaleeye iyo marka hawshaas aanu looga soo qayb galay insha allahu tacaala waxaynu la socodsiinaynaa dhammaan in lagu qaban doono magaalada Ardaa insha allahu tacaala. markaa sidaa iyo si in la ogaado waa la doonayaa. Ilaahay baa mahadleh. Halkan waxaan isugu nimi caleemasaarka shaacinta caleemasaarka suldaan cabdiraxmaan axmed jaamac oo lagu dhigayo 26-ka bisha juun magaalada laya Ardaa oo abtiyaashii cilnaaleeyba degaan. dadka afka qaar baa kala beydhaya Ardaa oo barkay u dhashay oranay, laakiin an waxaan leenahay Ardaa baa lagu caleema saaraya 26-ka juun juun iyo calanka walaacleh. beelaha hadday warsangeli tahay, hadday muuse ismaaciil tahay, hadday sacad yuunis, hadday tahay habar jeclo qoys kasta waateed, waa ku casumaadii warqadahan fatasiyaan u keenayna. waxaanu doonaynaa inay ka soo qayb galaan suldaanka dhallinyarada ah oo beesha cilnaaleeye iyo baaha wadaagtiisa. waana halkaasi hadalla mahadcelinaa iyo waliba fariin ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka inay ka soo qayb galaan caleemasaarka uu ku qabsoomi doonaa deegaanka Ardaa. ayaa waxa halkaasi ka hadlay a suldaanka cusub ee dhowaan la cimaamadi doona suldaan camaale jaamac jjanaale. waxaan leeyahay oo aan halkan fariin uga dirayaa dhammaan ergooyinka dhammaan ergooyinka baan halkan uga dirayaa fariin ka kala imanaya dalka Ethiopia, Djibouti, Kenya. dhammaan waxaan leeyahay soo habsaaminina, waqtigu wuu inagu kooban yahay, waqti maynu haysano. 26-ka bisha lixaad waxay noo ballanaa magaalada Ardaa. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. halkana maanta waxa weeye guddidan waa guddidii qabanqaabada weeye. waxa weeye waxaanu isugu nimi inaanu ku dhawaaqno xilliga hawshu meeshay marayso oo aan dadka la socodsiino. Caliyada daahir.